ku xidno warbaahinta madaxa bannaan ee ka hawlgasha gobolka saaxil oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada berbera ayaa waxay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ay ka codsadeen inuu xafiis u fidiyo wariye Cabdimaalik Muuse Culdoon. Wariye Cabdimaalik Muuse Culdoon ayaa waxa uu ka mid ahaa warbaahinta sida mutadawacnimada ah u caawisa qoysaska danyarta ee reer Soomaaliland. Saxafiyiintan madaxa bannaan ee ka hawlgasha gobolka saaxil iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen waxaan saaka warbaahinta gobolka saaxil aan isugu nimid kulan warbaahineedkeegan fariin codsi aan u dirnay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi fariintaasi oo daaran codsi ka warbaahinaanaan ka codsanayno cafis inuu fidiyo Cabdimaalik Muuse Culdoon oo ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inaad ninka aad cafiska maanta aad cafiday maxaabiista kale ee 574-ka ah inaad noo raacisid ka warbaahinaan. Haddaan nahay warbaahinta gobolka saaxil fariintan waxaan rajaynaynaa madaxweyne inaad naga aqbashid. Qofka bini'aadamka ahi dembi wuu geli karaa. Cabdimaalik Muuse Culdoon ma odhan karno dembi muu gelin, hase yeeshee waxaanu halkan maanta codsi uga diraynaa haddaan nahay warbaahinta gobolka saaxil madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu ka codsanaynaa maadaama uu cafis ballaadhan u fidiyey guud ahaan maxaabiistii dembiyada fudud ku xidhnaa dalka inuu Cabdimaalik Muuse Culdoonna uu ku daro. Madaxweyne waxaanu ku leenahay ninkaasi maanta waa waaye arag, reerkiisii iyo caruurtiisii way u baahan yihiin oo daayac badan baa haysta. Marka waxaanu kaa codsanaynaa inaad cafiso. Ujeeddo keliyaan halkan maanta aan isugu nimid waa codsi aan u dirino madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Codsigaasi waxa weeye, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa maadaama uu cafis ballaadhan u fidiyey maxaabiistii tiradoodu ilaa 500 ee kor u dhaaftay inuu annaga warbaahin ahaanna maanta noogu daro ninka la yidhaaha Cabdimaalik Culdoon. kule waa ibni aadan oo qofkaas waa dembi wuu galay waa la og yahay, laakiin haddana madaxweyne midii daabkeedii aday haya maanta balta aanu ku xaariqino oo aanu taariikhda kugu darnay maanta codsigayaga naga maqla. Saaka halkan annagoo warbaahintii gobolka saaxil waxaan isugu nimi arin aanu doonayno inaan madaxweynaha Soomaaliland ka codsano, kaasi waa wariye Cabdimaalik Muuse Culdoon oo xukuumadda Soomaaliland ama maxkamaddu ay xukumeen, kaasi aan doonayn madaxweynaha Soomaaliland uu sii daayo uu cafis u fidiyo. Isagoo dhowaana madaxweynuhu cafiyey maxaabiis tiro badan, madaxweynaha waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan ku codsanaynaa inuu ninkaa samafalaa ninkaa wariyaa in xorriyadiisu soo celiyo isla markaana uu cafiyo. Mudane madaxweyne arrintan naga aqbal baanu ku leenahay haddaan nahay warbaahintii Soomaaliland gaar ahaan gobolka saaxil. Waxaanu codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliland iyo cid kasta oo xarigaasi uu la xiriiro laguna tuhmayo inay cafiyaan Cabdimaalik Muuse Culdoon oo ka mid ah warbaahinta Soomaaliland. Damalihin Cabdimaalik dembiile maaha, kana hadli mayno xukunka ku dhacaya xariggiisa, laakiin ujeedka halkan un waxa weeye madaxweyne waxaanu si sharaf leh maamuusla aanu kaaga codsanaynaa Cabdimaalik Muuse Culdoon inaad noo cafido oo aad dalabka naga hoos qaado oo uu qayb ka muuqdo 574-ka maxbuus. Cabdimaalik waa nin wariya, warbaahintu ka xiran yahay, nin samafalaa buu ahaa, ubadkiisa baa u baahan, dadka jilicsanaa baa u baahan, Soomaaliland oo dhan baa u baahan. Waxaan rajaynaynaa inaad dalabkayaga aad naga aqbal. Waxaan mudane madaxweyne kaa codsanaynaa inaad noo tixgeliso oo aad sii deyso Cabdimaalik Muuse Culdoon oo in muddo ah ku xidhan jeelka magaalada Hargeysa. Waxaanu hadalkaygani daaran yahay, maalin kasta eheladiisii caruurtiisii iyo ooridiisii ayaa taagan maxay ahayd tolay miidiyaha oo aanu aad uga damqanay. Mudane madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa inaad sii deyso Cabdimaalik Muuse Culdoon oo ahaa samafale inta badan u adeega dadka jilicsan. Mana odhan karno muu gelin dembi, laakiin cafis ayaanu kaa dalbanaynaa maadaama aad sii deysay 500 maxbuus oo ku xidhan jeelasha kala duwan ee Soomaaliya. Annagoo ah saxafiyiinta kala duwan ee magaalada Berbera, waxaanu kuna warbaahineedkan u qabanay in codsigan uu ka mid yahay codsiyadii saxafiyiintii naga horreysay gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland ay ka dirayeen, ay ku codsanayeen in cafiska madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u fidiyo maxaabiista kala duwan ee jeelasha ku xidhan in uu cafiyo sababo la xidha xanuunka faafa ee coronavirus awgii inaanu jeelasha cuduradaasi ku soo gaadhin. Madaxweyne, codsigan iyo codsiyadii hore iyo kuwa dambe soo baxayaaba waxaanu kaa rajaynaa kaa codsanaa inaad dhawaaqa u dhagan nuglaato, taasoo aanu kaga hadlayno xadhigga Cabdimaalik Muuse Culdoon oo ah saxafi weyn ahna samafale u adeega dadka jilicsan. Haddaanu nahay warbaahinta gobolka saaxil, waxaanu maanta madaxweyne kaa codsanaynaa inaad
ninkaasi cabdimaalig ee samafalaha ee suxufiga ah aad u soo celiso xorriyaddiisii oo aad ninkaasi cafiska maxaabiista ku dhow 600 ee qof ee cafiska aad u fidisay inuu ka mid noqdo ayaanu mudane madaxweyne kaa codsanaynaa. Cabdimaalig waxa uu ka mid yahay suxufiyiinta haldoorka ah iyo hormuudkaba u ah warbaahinta guud ahaan Somaliland. Cabsa Qaasim Chama, wararka telefishinka Badcas, magaalada Berbera.